mas-uuliyiinta xisbiga waddan ee gobolka Togdheer ayaa qalab ku wareejiyey koox faneedka waddadii Ban ee ka tirsan xisbigaas. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga iyagoo dardaaran iyo talooyin u soo jeediyey suugaantii laydinka bartay inaydu halkii ka sii kordhisaan oo soo bandhigtaan ayaa laydinka baahan yahay. waxaanu halkan ku wareejinaynaa annagu haddaan nahay garabka haweenka qalabkan aanu siinayna waddani Ban Togdheer. aad baanu ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii nagala qayb qaadatay. haddaanu nahay xubnihii ka hawlgalay waddani Ban, inagu xoogaal baynu isu nahay inteennii isku xidhnay. xoogaalkaynu isu ahayn baynu isu ahaanaynaa, waynu ilaashanaynaa wixiina. inta ugu badan dhallinyaradu markay arrin isula yimaadaan way kala biiqbiiqaan, mushkiladaha dhex galaa. waanu hambalyeynaynaa siday u haysteen dhidibkooda, haladaygooda, maantana ay taagan yihiin fainalka u dambeeyey, ka xisbi ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka dhallinyaro ahaanba sideen u wada shaqaynaynay. boqol jeer ayaanu sii labalaabanna haddii u beedmo. waxaan leeyahay kooxdan waddani Ban in badan baa soo halganteen oo qalab kiraa tuurta aa ku sideen, mar haddii maanta aa qabateen mid aa leedihiin oo xusbigu leeyahay, gacantiinna iyo caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo maalkiina naftiinnaba horaa ugu soo shaqayseen, maantana sidii si ka daran iyo si dadaal dheeraad ugu jiraba walaalayaal u dadaal oo u shaqeeya. marka markaad qalabkii heshaan kii hibada lahaa baa noqonaysaa inuu soo baxo. marka waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kooxdii ka soo shaqaysay haddii la kadhigay qalabkaas oo iibintiisii. waxaanay muujinaysaa in xisbigu aad iyo aad ugu helay dhallinyarada, xisbigu waa xisbigii dhallinyarada. nooga keenay haddaan nahay waddani Ban, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa xisbiga madax iyo mijaba. waxaana lahaan doonaa sidii awal baan isugu soo duubneen dad ku shaqaysta ilaashada. washiibe cumar cismaan shiibe sheekeeye warbaahinta caalamiga ee Togdheer Today magaalada Burco.